Bandhig dhaqameedkan maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta Moy Stadium ee magaalada Mandera ayaa waxa ka soo qayb galay bulshada ismaamulka Mandera qaybaheeda kala duwan. Madaxda ismaamulka oo hoggaaminayay gobol toraha ismaamulka Mandera Cali Ibrahim Roba iyo masuuliyiin ka socotay ismaamulada kale ee dalka. Bandhig dhaqameedkan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxaa lagu soo bandhigay wax walba oo dhaqanka Soomaalida ku saabsan, sida cunnadii, alaabtii lagu dhaqmi jiray, sidii loo guuri jiray oo reeraha loo reeri jiray, iyo waliba cayaara dhaqameedkii la cayaari jiray. Xafladda bandhig dhaqameedka ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulshadii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Abwaan Axmed Gaabow oo halkaasi ka tiriyay gabay ku saabsan dhaqankii hore iyo dhaqanka maanta, farqiga u dhexeeyo. Ay inta burgo lumaan la leeyahay waxa dheelaha annana walba ka boodiri ne walba ka boodiri ka kala beera galay boobay Amerika ku barbariyaan inta baal kala ka tuur bilana farsan mooyay ku kala bixiso digsi meesha sheekada dadka lumaan la leeyahay marka uu islaamada heeran lagu xirayo baarada naciyada bartanka caanaha oo annana walba ka boodiri gaasa ku biyo beer ka leeyahay digiyo bariyaha masaxaroon baab ka soo muujin Google labio berisa gerni bastelu yona burdo kebera iyo silisidi sidi beeli degi aya baawr ka toona bush ala gerni numbere aya yimi ugu dambeyn waxaa halkaasii ka hadlay gobol toraha ismaamulka Mandera Cali Ibrahim Roba oo sheegay bandhig dhaqameedkan inuu san maanta ku ekeyn oo kaliya una socon doono ilaa iyo 11ka bisha oo ku beegan maalinta talaadada ee nagu soo aadan dhaqanka ku isticmaalo iyo heesaha badan oo hidida dhaqanka ka qoseyso heesa geela loo heeso looda loo heeso ariga loo heeso waxyaabo badan oo ka badan dargaan ka soo saagnaana waa aragteen programkan maanta berita buu socon doonaa waxaan rabnaa hatta odiyaasha dhalinyarta inay kala soo qabgalaan ayagoo dharka rasmiga Soomaalida ay xiran jiheen inay soo xirtaan insha Allah waxaan rabnaa ma garoonka dhan inuu wada cadaado aan dhaqankeeni inaan aad iyo aad uga dambeyn inaan tusno waxaan rabaa inaan intaa ku soo gaabiyo programku noo soo socdaana maalin walbana isla waxa maanta aragnaa tusi doona ilaa meri dambe insha Allah. Bandhig dhaqameedkan maanta lagu soo bandhigay magaalada Mandera ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo noociisa kale ah ee lagu qabtay ismaamulka Mandera waxa uuna noqon doonaa mid joogta ah oo sanad walba lagu qabto ismaamulkani. Maxamed Sheekh Maxamed Al-Fagri, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.